شركه اسغارسينتا هرمود تيليكوم ayaa qayb cusub ka furtay xaafada kaluunka degmada waabiri ee gobolka banaadir inta u dhaxaysa kilometer 4 iyo garoonka aadan cadde iyadoo la dadijinayo hawlaha adeegyada bulshada ay u hayso hormuud telecom bulshada ayaa shirkada waxaa laal cusub oo bixinaysa dhamaan adeegyada shirkada waxaa laga furay xaafada kaluunka oo u dhow garoonka diyaaradaha caalamiga ah ee muqdisho waxaa loogu talagalay qaybtan in ay ka faa'iideystaan bulshada ku nool xaafadaha ku teesan wadada garoonka ee ka kala tirsan degmooyinka waabiri iyo wadajir ee gobolka banaadir munaasabad kooban oo lagu qabtay dhismaha laantan cusub ah ayaa ugu horeen waxa ka hadlay Awes Ciise Cawaale maamulaha xarunta garoonka ee Hormuud Telecom kaasi oo ka sheekeyay muhiimada qaybtan ay u leedahay bulshada ku nool halka laga hirgeliyay waxay la mahadiisa inaan maanta ku guuleysano inaan furno salisbonto cusub kana furnay eereda kaluunka gaar ahaan wadada masaajidka Sheekh Cali Jimcaale ama shirkadda Hormuud ee ku leedahay wadada Eebooga Dabaqa Dheer ayaan waxaan ka furnay salisbonto cusub kaasoo aan ugu talagalnay inaan ugu adeegno ama ugu jawaabno baahida naga soo gaartay macaamiisheena adeega u soo doona jiray gudaha eraboolka ayagoo dhib weyn ku qabay ayaan waxaan isku daynay inaan ka jawaabno baahidaasi isla markaasna waxaan furnay salisbontigan cusub waxaan rajaynayaa dadka degan eereda kaluunka ilaa masaajidka Cali Jimcaale ilaa wadada eraboolka inay ka xaqabtiri doonto iyo dhammaan wadada jeega macaamiisha degan ee VIP da ah inay soo adeeg doonaan xabiiskan cusub isla markaasna ugu talagalnay inay ka helaan dhammaan baahiyaha isgaarsiineed iyo waxay uga baahan yihiin shirkadda waxaa kaloo ay ka heli karaan xataa xawaaladda Taj oo aan ii sheegay inay ka heli karaan lacagaha loo soo diray isla markaana ay ka dirsan karaan mid ka mid ah macaamiisha shirkadda ee durba ku soo xirmay laantan cusub ee Hormuud ayaa uga mahadceliyay shirkadda hirgelinta xaruntan cusub aan aad ugu mahadcelinaynaa shirkadda Hormuud xafiiskan hadda cusub laga furay qaybtan xaafadan ee kaluunka xaqiiqda waxaan dhihi karaa aad baa loogu baahnaa qaybtan qofkii u baahday EVC waxa uu lambar 4 halka aad ama airportka uu aado marka hadda waa loo soo dhaweeyay baa la dhihi karaa marka aad baa ugu mahadcelinaynaa shirkadda iyo dhammaan howlwadeenada shirkadda Hormuud Telecom ayaa dhawaanahan waxa ay ballaarinaysay laamaha ay ku leedahay Muqdisho iyo gobolada dalka si adeegyada shirkadda loogu dhaweeyo bulshada Soomaaliyeed oo aysan u aadin meel fog Zakariya Ahmed Muuse TV Shabelle Muqdisho